dadweynaha waddanka yuganda ayaa waxa ay ka argagixeen hadal ka soo yeedhay wasiirka amniga dalkaasi eli tomwine hadalkaasi ka soo yeeday wasiirka amniga uganda ayaa ahaa in booliiska waddankaasi ay xaq u leeyihiin inay toogtaan dibadbaxayaasha haddii ay gaadhaan buu yidhi heer rabshado ay ku kacaan isku dhaca booliska iyo dibadbaxayaasha ayaa waxa uu dhashay kadib markii ay booliisku xidheen musharax madaxweyne bobby waine oo sidoo kale ah fannaan caanka waankaugaugu yaraan siddeed iyo labaatan qof ayaa ku dhintay dibadbaxni ka socda waddanka yuganda tan iyo maalintii arbacadii boby wine ayaa booliiska waddanka uganda waxa ay ku eedeeyeen inuu jebiyey xeerka lagu xakamaynayo faafida firuska corona kadib markii uu ka qayb galay isku soo bax uo musharaxnimadiisa ugu ololaynayay hay-adaha u dooda xuquuqul insaanka ayaa waxa ay sheegeen in dacwadaha lagu soo oogay ay yihiin kuwa looga gol leeyahay in lagu cadaadiyo mucaaradka ka hor doorashada guud ee lagu wado inay ka dhacdo waddanka yuganda bisha januari fanaankani oo magiciisa rasmiga ah u yahay robert kayagulani ayaa waxa uu ka mid yahay koob iyo toban musharax oo shaaca ka qaaday in doorashada ay kula tartami doonaan madaxweynaha muddada dheer sohai waddankaasi yo were musehani musehani ayaa waddanka yuganda maamulayay iyo sannadkii kunsagaaqoiyooieenkii si bobby wayne fanaan kancaanka ka ah waddanka uganda ee sidoo kale doonaya jagada madaxweynenimada dalkaasi ayaa xabsiga lagaga sii daayey dammaanad kadib markii maalintii jimcihii la hor keenay maxkamad xadrhiggiisa oo qaatay laba maalmood ayaa waxaa ka dhashay cado xoogle iyo dibadbaxyo ay dhigayeen taageerayaashiisu koox dhallinyaro ah ayaa waxaa iskugu soo bixin wadooyinka caasimadda waddankaasi ee kambala iyagoo gubayey taayirro islamarkaana waxa ay fodaysdareen ciidamada ammaanka wadankaasi ciidamada ammaanka uganda ayaa waxaay ku jawaabeen sunta dadka kaga elmaysiisa iyo rasaas ay ku kala dareerinayeen dadka wakaaladda wararka ee a p ayaa waxaay soo xiganaysaa saraakiil ka tirsan qaybta caafimaadka ee booliska waxaana ay sheegtay in tirada dadka ku dhintay ay yihiin toddobo iyo soddon qof halka bayaan ay soo saareen booliska waddanka yugandana lagu sheegay in dibadbaxyadaay y ku nafwaayeen <Sedlingalı> sideediyo labaatan qof bishii juun bobby wine ayaa waxa uu ballan ku qaaday inaannu u hoggaansami doonin mamnuucdda isku soo baxyada la qabto xilligan lagu jiro coronavirus isagoo madaxweynaha waddankaasi yuweri musefenina ku eedeeyey baqasho uu ka baqayo dadka axmed maxamud fthn o ku hadal bi dhku darso fariin kastta o aad dirtaana waa kuu bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig siddeed eber ideed afargees ama xidig laba eber laba afargees